magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka taagnaa xiisado colaadeed oo u dhaxaysa beelo wada dega halkaasi. Khasaaro aad u badan ayaana soo kala gaaray labadaasi beelood. Haddaba gudoomiyaha degmada Wardheer Cabdullaahi Deeq Beercad, oo aanu khadka taleefanka ula xiriirnay, ayaanu ka wareysanay umuuro ku saabsan arrinkaasi. Waxaanu ugu horreyntii aan weydiiyey bal xaalka guud ee magaalada. Aad baad mahadsan tihiin warbaahinta Deljir. Aagan degmada Wardheer noo xigeeda meelaha waxa ka dhacay colaado dhex maray dad sokeeya oo wada dhashay colaada, taasoo ay sababeen dad maaragtay sharwadayaal ah ay sabab u ahaayeen markii horreysay oo ay maaragtay ay dad dileen. Kadibna waxa weeye dad badan oo warmaqabta ah oo meel iska joogjooga dadka sokeeya isdhex degan buu ah maaragtay wax loogu geystay oo dad sokeeya oo kale oo dadka dhexdeeda jooga labada dhinac oo aan alaad iyo dhibinna aysan ka dhexabuureen yaayadana wax ku soo gaareen oo dhimashada iyo dhaawac labada dhinacna way jirtaa. Talaabooyin badan oo dhanka dowladda ah oo la qaaday iyaguna way jiraan. Talaabooyinkaas la qaaday waxaa ka mid ah in la xakameeyey oo dhibka meel inta koowaad dhacay aan wax dambe ku dhasamin oo dhammaan waxa weeye goobihii aag wax ka dhaceen iyo goobo kaloo fara badan oo lagu talisiyay in wax ka dhici karaanba ciidamada amnigu ay si buuxda gacanta ugu dhigeen in dad waxa oo dad dhibka geysan lahaa oo fara badan urursanaa iyo dadkii dambiyeyaasha lagu tuhunsan yahay oo fara badan iyo kuwa inay xisbadelin laakiin siyaal kale ugu lagu leeyihiin intaba ay ku jiraan fara badan baa xiran. Insha allah iyagana sharciga la marin doonaa wixii dambigana waxa weeye sharciga la marin doonaa wixii aan kiis lahayna markii baaris dhamaatan baa la siin doonaa sii deyn doonaa haddii aa la yidhaahdo. Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ognahay in maalmihii ugu dambeeyey gobolka Doolo ay ka jireen colaado kala duwan, hadday noqoto dhanka waqooyiga iyo tii hadda ugu dambeysay, maxaa la isdhihi karaa colaadahaasi salka ay ku hayaan? Mahadsan tahay wariye. Inta badan colaadaha deegaanka Soomaalida si guud dadku isbedelka ka hor waxay adoga caban jireen dhibaatooyin xagga dowli ah oo dadka lagu hayay ama dhibaatooyin la abuurayo. Deegaanka u dambeeyey xasiloonis xagga dowladda ka dhalatay dabadeed dhibaatooyinka la tacaalaya waxay u badan yihiin kuwa dadku iyaga dhexdooda ka abuurma heshiisa oo beelo beelo yareer wax laisugu geysanayo. Inta badan colaado dhacaya waxay salka ku hayaan waa arrimo dhul weeyaan. Maxay tahay idinka ka maamul ahaan doorka idinkaga aadan xakamaynta colaadahaasi soo noqnoqday ee dhulalka? Wamaasantanaga doorka nagaga aadan talaabooyinka aan qaadnay hadda san taagan oo ah waxa weeye waxyaalaha ciddii dhib geysatana in sharciga lagu dhaweeyo meelaha muranadu ka jiraan oo noocaasna in xal waara laga gaaro oo kama dambaysa. Waxaan la soconaa in wafdi ka yimid wafdi heer deegaan ah iyo qaar ka mid a isimada ay ku sugan yihiin magaalada Wardheer iyadoona kulamo la qaadanaya dhinacyada kala duwan ee diritaasi dhex martay, bal haddii aad faahfaahin naga siisid waxyaabaha ka soo baxay halkaasi iyo halka ay ku dambayso waqti xaadirkan. Waa mahadsan tahay. Dad badan oo mas-uuliyiin heer deegaan ah iyo maamulka gobolka iyo degmada intaba iyo hay-adihii nabadgelyada ciidanka ugu horreeya shaqooyin ballaaran iyo nabadgelyada laga hayaa odayaal iyo isimo kasaban khatalisa oo meelo kala duwan oo gobolka iyo meelahan gobolka ahba ka yimid ayaa waxa weeye ka socota, maadaama ay daraad ahayd marka wax dhaceenna culayska ugu badan waxa la saarayay xakamayntii iyo sidii dhibka sii socday dhibka dhacay uusan usii socon lahayn iyo culayska ugu badan la saarayay waxyaalihii kaloo dadka sidii laisugu soo dhaweyn lahaa oo dhibkii dhacay xal looga gaari lahaana waa lagu guda jiraa. Waxyaalaha runtii haddeer sida ay mar walba wax yihiin dad dhibaato ay horey u dhexmari jirtayna maaha. Waxa dhacay falkaas ay fuliyeen dadka sharwadayaasha isla marka ay fuliyeenna wax sii ballaartay dad badan oo maaragtay warmaqabta oo meel iska fadhidaan laayay totaliba mana jirto dad kafool kafool dagaal oo dhacay oo inta laysku soo duulay dagaal laysku qaaday ma jirto. Dhammaan dadka dhacayeen dadka wax gaarayna dad maaragtay intooda badan aan qoryaba wadan oo colaadna ogeyn bay ahaayeen. Marka arrintaas dadaal fiican baa ka socda oo mid dhaqan iyo mid dowladeed labadaba ah. Insha allah waxaan rajeynaynaa inaan soo gogoweyno oo aan halka ugu dambeysi karna hadii aliida ah. Xakimeeyey khasaarihii kala duwanaa ee halkaasi ka dhashay colaadahaas. Waa mahadsan tahay. Xakamayntu laba qaabbaa sida dadii wax dhacaan inta badan culayska ugu badan la saaraa ama halka ku soo dhawaada wax waxaa weeye in dadkii falka geystay lasoo qabto, ciddii kale lagu tuhunsan yahay lasoo qabto, ciddii markaa inay wax geysata rabsana waxa weeye sharciga lagu dhaweeyo. Waa arrinta waxa weeye dad looga tuhunsan yahay dadkii falka geystay inay yihiin oo baaritaanku ku socdo oo badan waxa weeye xiran yihiin dad siyaalo kale inay ugu lagu leeyihiin waxa weeye lagu shakisan yahay waa xiran yihiin dad fara badan oo goobihii dagaalku ka socday aad u fara badan oo aan hub iyo xoog badan oo badan oo lasoo qabtayna way jiraan oo markaas inay wax geystaan looga cabsanayo dambi ka hortaga aan lasoo qabto fara badan.
guud ahaan talaabooyinkaas waxa weeye waa talaabooyinka la qaaday odayaashina dhanka ee meelaha kala duwan ka yimid mid iyo masuuliyiinta dawladda shaqada ka shaqsiyeeyay marka xagga dadkooda wax kala dhex wala xaalada kuntii oo xilli dhaan ah jimaad oo looda dhinac iyo dheerta galada fiican oo aad badan badan oo lagu xakameynayo arrintaas oo waxa weeye waxa dhacay halkaa lagu toojinayo sharar iyo baaqiya ay soo saareen dhalinyartii magaalada jirta oo ay galeen oo ay kaga hadlayaan arrintaas sida loogu xun yahay iyo sida in isgelya loogu soo dhabaan rajaynaya. Gudoomiye, waxaad afka ku dhufatay in diriirtan ama colaadahani ay saldhig u yihiin dhulalka aad sheegtay, ma lays oran karaa ka maamul ahaan doorkiini dhulalkaasi waad gabteen xakamayntooda? Arrintaa lama oran karo, sababta waxa weeye sidaan kuu sheegay, dowladdu saacad kasta iyo waqti kasta waxay ku hadlan tahay oo waqtigeeda iyo dhaqaalaheeda way ku bixinaysaa sidii dadka noolaalaha ay kala duwanayeen nabad ugu noolaan lahaayeen dhibaatooyinka jirana loo xalin lahaa. Inta badanna waad ogtahay oo dhacdo sideeda waxa weeye inay dhacda ay nagama cusba dhacdo dhanka soomaalida iyo xagga qabaailada waxay nagu cusub maaha. Dowladda waxaa sideeda shaqada u taallay waxa weeye kawatag inay samayso waxa dhacdooyinka ka socdaan meelaha waxka imaan karaan, marka dambena haddii wax dhacaana inay xal degdeg ah oo ay ku xakameynayso waxa la isku hayana ay u dhammayn kartaa laga rabaa. Dhammaan tallaabooyinkaasna wax la qaaday iyo wax lagu dhex jiray ku jiraan. Ugu dambeyn, muxuu yahay baaqaaga halkan aad ka dirisid gudoomiye Cabdulaahi Deeq Beercad? Waa maadsan tahay baaqa aan u diraya bulshada waxa weeye inay waxa weeye waa dad walaalaa wax wax kala gaareen oo kaa dhimay oo kugu dhimay oo colaadnimba intayn kuma dhasho. Waa wax taariikh 2000 iyo maantay waxa weeye 15 baa maraynaa taariikhda Itoobiya, xilli inagu filan colaadaha soo noqnoqonayay iyo dadka sokeeyay oo dhibaatada ay leedahay inaan xilli aan ka baranan runtii ma soo marnay. Baaqa aan u dirayaa waxa weeye anoo taakiidinaya baaqa dhaqanka kaban ay direen iyo baaqa dhalinyarada magaalada Hareer ay direen anoo xoojinaya ee waxaan xoojinayaa oo dirayaa dhammaan dhinacyada waxa weeye wax dhex mareen iyadoo runtii si fiican ay u socoto oo wax hadda saaki dal la dhihi karo colaad badan baa dhex martay aysan ahayn qad u fiirsa qaabka wax socdaan oo si u aad u wanaagsan ay tahay. Waxaan xoojinayaa marka baaqi dhalinyarta magaalada Hareer in xoojinayaa oo ah in nabadgelyo lagu wada joogo, nabadgelyo lagu wada noola, wixii dhacayna iyo caafimaad qabta loo xaliyo, lagana fogaado hadallada xanafta leh oo wax sii kordhin kara dhibaatada, lagana howlgalo wax kasta oo dadka kusoo dhaweyn kara cid kaste oo kaalin aynasa oo qaybaha kala duwan bulshada ama deegaanka ama aan deegaanka ahayna aad baan soo dhaweynaynaa.